ninka ragga ku qaba ama ninka ragga guriga ku joogo ama ninka ragga ah wax ka sugeysid waa adiga qof adiga oo kale ah waa adiga waa qof wax bartay kula mid ah uu shaqeystaa inaan shaqeysto maxaa adiga ku diiday waa maya qof wax barto aqoon leh hadaata xitaa gabdhaha qaar haddaysan waxba baran oo ay waxba aysan baran kuwa qaar xirfad iyo hal abuur leh baa jiro in xirfadahoodaas ay ka faa'iidaystaan hibadooda ay soo bandhigaan way wanaagsan tahay wixii markaas sharciga xalaal ku ah gabadhaas oo ayadana ayadu aan xad gudbaynin ee duruufteedaas iyo baahideeda ay uga jawaabayso way banaantahay diin islaamka inay ka shaqeyso ani gabar ku dhiirigelin maa kuna la talin maa nin yiri waxbaan ku siinahay adiguna bal ani wax ii samee koos qofkaas haaraanta waxaas uu ku raadiyay uma noqonayso wax irsaaqad ama nolol uma noqonayso gabadha shaqadaas ee markaas raadinayso oo ay doonayso inay aqoonteeda horta marka hore ay leedahay inay ahaato gabar la kacabsi leh oo yacni wax baratay ma shaqadaas ay raadinayso oo aqoon iyo xirfad intaba u leh marka waxyaabo gooni ah ama ataag gooni ah oo gabadha lagu xirayo inay jirto maleemaa qofku intuusan gabadho inta aysanba shaqaynba ama aysan wixii qabanin waxaa jira waxyaabo la dhaho internship ama in la soo carbiyo qofkii shaqada intuusanba xoogaa loo bilaabin dhaqaale marka qofka gabadha iyadoo arrinkaasina ku jirto oo carbinta ay socoto sidee loogu samayn karaa xuquuq iyadoona carbintiina ay gabadhii aan lagaga faa'iidaysanaynin oo waqtiga aan lagu dheeraynaynin sidee xuquuqdeeda ay ku heli kartaa gabadha bini aadan waaye shaqadaas markaas ay timaaday ama ay codsatay xirfadaas inay taqaano laakiin sistamka loo shaqeyna inaysan fahamsanayn ama macquul ah qofkana waa waajib dee markii shaqooyinka qaar la abraay gareeya in lagu yiraahdo internship ama waxaa maraysaa bilooyinkaas intaasoo bilood waxaa ku shaqeynaysaa free annagana waa kadib waan ku shaqaalaysiinaynaa laakiin institutionka ama kambaniga markaas gabadha ka shaqeynayso waxaa loo baahan yahay qofku waa dumar meekaabay u baahan tahay dharay u baahan tahay guriga kasoo tagtay familiyay kasoo tagtay nololaa ku xeeran shaqada adi baahiya kuusoo raadsatay marka kambaniga ama institutionka markaas ay codsad wax ayaga laftirkooda waxaa looga baahan yahay in gabadha ay caabiyaan oo ayadoo traininka ay siinayaan oo shaqadaas markaas ay u tababarayaan xuquuqda shaqaalaha ay siinayeen mid u dhiganta inay siiyaan gabadhaas taasoo looga baahan yahay kolle aragtideeda waxaan siinaynaa doctoressa cafiifa cafiifa gabdhaha markii ay shaqo raadinayaan markay gabadhu wax barato kadibna ay shaqada raadinayso maxaa sababi kara gabadha inay shaqo raadinayso amaba gabdhuhu badankooda ma heli karaan inay wax bartaan aysan raadinin fursado shaqa ay kaga kaaftoomi karaan arrintaas siday gabdhaha ku heli karaan sababta keenaysana maxay tahay gabadhu inay shaqo raadsato bismillah horta sida asalka ah anaga mar walba waxaa ka duulaynaa our islamic values anaga waxaa nahay bulsho muslima markaa hadlaynay markaa dhaqmaynay markaa mataqaanaa dadka kale la tacaamulayna waxaa wanaagsan anagu islamic valueskeena ka duulaynaa inaa waxwalba ku beesgarana diinteen islaamka asal diinta islaamka gabadha mas-uul ma aha gabadha mar walba waxaa mas-uul ka aabaheed aa mas-uul looga dhigay walaalkeed adeerkeed hadday ilmo leedahay wiilkeedaa mas-uul looga dhigay sababta saas loo sameynayana maaha inay ayada liidato waa inuu islaamka meeqaam sare gaarsiiyey uu gabadha mataqaana mar walba protection ama ilaalin ayada la ilaalinayo xuquuqdeeda iyo sharafteeda iyo dumarnimadeeda la saraysiinayo uu islaamka mar walba gabadha wuxuu u sameeyey cid mas-uulka noqota macnaha adduunkan maanta qof walba wuxuu u shaqeystaa in abka waafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida saad sahal evc blas xawaaladda taj iyo weliba bankigaada iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi waa isku xidhaha qurba joogta iyo qaran joogta qof heli kara cuncab seexo macnaha dadka waxa ku dhaha cuncab seexaa lagu yiri maxaa kaa maqan macnaha cuncab seexo adduunka dadka agtooda waxay ka tahay raaxo macnaha qof walba wuxuu usoo kaco oo shaqo u raadsado oo uu ordo u dhidido waa inuu noloshiisa maareeyo kirada iska bixiyo wuxuu heli karo uu mataqaanaa uu u baahan yahay uu iibsado islaamka olredi wuxuu u sameeyey gabadhii cid wax alaala waxay u baahan tahay la weydiiyey laakiin markay mas-uuliyaddii meesha ka baxday ahayd in gabadhan waxay u baahan tahay ciddii ka jawaabi lahayd aysan ka jawaabin waxaa imaanaysaa duruuf ah gabadhii baahiyaha leedahay
at the same time anaga oo ah bulsho nomadic ah oo diinta islaamka dhaqan ahaan iyo awoowayaashii naga soo gaarna u heesana inta badan ma tadbiiqino waxa timi gabdhii in aw ayagiiba masuul laga dhigay ba salaan aniga haddii kula hadlay afar wada gurigii joog abood walaatin jir uu nool yahay aniga abuu ah oo wixii aabaha looga baahnaayo dhan sameeyo adeer garab taagan oo waxaan u baahanahay macnaa subaxay ka soo baxa habeenkii oo laabta sawso sumeena waxa way kiraa laga rabaa biil laga rabaa maxaa la aradkoodii laga rabaa dawadoodii laga rabaa waxbarashadoodii laga rabaa meela fadhiyo ma taalo laakiin qofkii mas'uuliyadda islaa haduu qaadan lahaa aniga uma baahnaan inaan shaqeeyo markaa sawtii keenis gabadha inaan shaqeeyo waa baahi iyo culays iyo mas'uuliyad ayada aysan lahayn oo saare intaas waxa u sii dheer marka ay meelaha macnaha ama ayada shaqaalaha noqoto ama ayada loo shaqeeyo inay mar walba culays gaar ah la kulmayso ee vulnerable tahay ayadii nagu shahay oo ayadii lagu soo dhiirinaayo oo lagu dumareysanaayo waa umaleysid meelaha qaar hadda aniga yani wadankinaan kala qaaqaado ma jiro laakiin gobolada Soomaaliya waxaa jira dumarka aan laga ixtiraamin iyo meelo laga ixtiraamo meelaha qaar markaa joogto ilaahayaagu kuu keenayaa adoo dumara mas-uuliyad ku saaran tahay laga yaabo adigoo mataqaana ama uwadkaagii ama waalidkaagii dayacan u dadaalay ama naftaadii inaa maareysa rabta amar qaar waxaa dhacaysa in meesha shaqada gabdhaha markay soo dhameeyaan mataqaana jaamacadaha shaqo tagayeen kulay haday waalid iyo walaal oo care gareeyo oo provide gareeyo oo protect gareeyo ee heystaan ma soo doono laakiin markii yacni arabta gabadhii lifteedu barto meesha tagto waxaaba ugu fudud ee la kulmaan uguna yar uguna culayska badan waxaaba in ayada advantage looga qaato baahidaas ee markaas qabto oo ah shaqada soo marar badan cabashooyinaana soo gaara ay ka mid tahay in gabdhihii marka shaqada tagaan dadkaas ee u taga ayaa mas-uuliyiinta oo shaqada ka doonanayaan inay gabarnimadeedii advantage uga qaadanayaan oo waxaa ayadii u qalmin jirkooda kala rabaan inay ka faa'iidaystaan waana wax caalamiyan dunida oo dhan ka dhaca waana wax dabiici marka dadka bil-aadanka loo fiiriyo oo ku xiran tahay qofka diintiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa inay xumaanta ka celiso loo baahan yahay haddana waa wax dabiici hadda adduunka waxaa ka jira mataqaanaa shirkadaha ka jira filmaan sameeyo kuwo mataqaanaa music industry la dhaho music soo daa markay gabar rabto inay fanaanad noqoto ama tirisho noqoto ama gabadhaas rabto inay kariyerkeeda daba gasho waxaa dhaca gabar kasta sida gadaal lagu sheekeynayso dadaa advantage ka soo qaatay hadday fanaanad rabto inay noqoto midka producerka ah iyo midka mataqaanaa maxali dhahda oo cameramanka hadday rabaan iyo waxa meeshaas shaqada ka shaqeynaya directorka cid kasta advantage ka qaadato marka wax iska caadi in gabdhaha advantage laga qaato laakiin yacni in gabadha shaqa raadsato waxa ku kalifa hadaa su-aasha usoo laabto waa duruuf iyo baahi jirta haddii gabadhaas baahideeda la dabooli lahaa maaysa imaan lahayn gabadha inay shaqo raadsato gabdhaha ma jiraa shaqooyin ma jiraan aan loo ogolayn dumarka si kastoo ay u bartaan ama khibradooda ama aqoontooda ay u leeyihiinna aan loo dhiibi karin oo aysan ka shaqeyn karin walaahi inta aniga aqoonteeda gaaban ah yacni mar walba hadalkayga ma kusoo celcelinahaya ayaraali ahaada annaga meesha mantiga ama cabirka ama waxa aan ka duuleyno mar walba waa diinteena diinta islaamka waa yacni shaqooyin ee xarintay oo rag iyo dumarba ay ka haaraan tilmaamaysa inay sameeyaan way jirtaa wixii markaas sharciga xalaal ku ah gabadhaas oo ayadana ayadu aan xad gudbaynin ee duruufteedaas iyo baahideeda ay uga jawaabayso way banaantahay diinta islaamka inay ka shaqeyso wixii sharciga islaamka aan ku banaaneen waan gabadha loo ogoleen tusaale meel isku qaabinayso kale meel yacni xadgudub diineed oo kale uu ka dhacaayo meel sharciga islaamka aan ku banaaneen baararka khamriga meelaha lagu tunto oo maxaa la dhahaa waxyaabaha yacni ayada sharafteeda iyo cadigeeda wax u keenaya iyo caqiidadeeda iyo diinteeda uma banaana wax kasta oo ayadana aanan dembi ku ahayn faa'iidana ay kasoo galayaan shaqada noocay rabta ha noqoto mid sare mid hoose xafiis way ka shaqeyn kartaa aniga aragtideeda salma aan usoo laabano salma dumarka markii la dhaho bulshada boqolkiiba waa konton maxaa ay tahay faa'iidada ku jirta in dumarka la shaqaaleysiiyo ayaa isleedahay waa mahadsan tahay dumarka horta sida ay doctoreysada hore u sheegtaba waayada laftarkeeda is example isku soo qaadatay gabadhaas waxay noqon kartaa hooyo ama gabar rafaad wax ku baratay oo familigeeda ay yihiin famili iska danyar oo u baahan in la garab istaago la caabiyo gabadhaas baahidaas markaas ay ku kaliftay waxaay tahay inay wax inay horta kow inay wax barata nolosheeda ay bilowdo waxbarashada markay soo dhameysay shaqo raadiso waxaa laga yaabaa gabdhaha badi hadda waxay sameeyaan markay wax bartaan oo ay shaqo bilaabaan
shaqadaas noloshooda ay ku maareeyaan kadib in gabadha ay sameysato nolol inay tiraahdo yaano familygeyga durufaysan yihiin ama anagu waxaan ay jirto ma sameysan karo nolol iyadoo aan la isku xiri karin xitaa waxyaabahaas badi laakiin hablaha way isku xiraan su'aasha marka u sii gudugolo gabdhaha inay shaqeeyaan ama wax ay qabtaan oo isku filnaasho inay dareemaan waa muhiim marka hataa qof isku filan noloshiisa ka adag wax kasta samaysan karo min aadan u baahnays ninka ragga ku qaba ama ninka ragga guriga ku joogo ama ninka ragga aa wax ka sugaysid waa adiga qof adiga oo kale ah waa adiga waa qof wax bartay kula mid ah uu shaqaystaa inaan shaqaysta maxaa adiga kuu diiday waa maya qof wax barto aqoon leh hadaataa xitaa gabdhaha qaar haddaysan waxba baran oo ay waxba aysan baran kuwa qaar xirfad iyo hal abuur leh baa jiro in xirfadahoodaas ay ka faa'iidaystaan hibadooda ay soo bandhigaan ay wanaagsan tahay maxaa isleedahay gabdhuhu shaqa noocee ah ayay ku wanaagsan yihiin in loo dhiibo ama laga shaqaalaysiiyo marka laga soo tago shaqo walba inay qaban karaan oo gabdhaha shaqadan ayaa ku haboon inay qabtaan aa isleedahay walaahi hadda muddooyinkii dambe ama waayadii dambe shaqooyinka ama hablaha institutionada ragga dumarka loo wada sameeya laga wada shaqeeyo waxay noqdeen wax iska digital ah oo yacni haddii aan sii fasiro ama wax iska ah in waxyaabaha onlinekaas ama aaladaha social mediaha in waxyaabaha qaar lagu qabto ay noqdeen shaqooyinka ugu badan marka umaleyma shaqo ka xiran ama shaqo ka xadidan sidaa doktoreysada ay sheegto waxyaabaha qaar diiniyan aanan u habooneyn mooyaane waxyaabaha kale gabadha ay aqoonta u leedahay ay qabsan karto iyo dadnimadeeda dee wax u diiday ma aqaanani gabdhaha marka loo eego markay shaqooyinka raadinayaan tacdiyan jinsi ah waxaa macquulo inay kala kulmaan meelaha ay wax ka doonayaan gaar ahaan ragga bal arintaas ka war walaahi way dhacdaa caqabadahaas hablaha way ku timaadaa in la dhaho oo ku shaqaaleysiina ama shaqadana ku geena ama waxbaan ku sameynaa horta ani gabar ku dhiirigelin maa kuna la talin maa nin yiri waxbaan ku siinahay adiguna bal ani wax ii samee bikoos qofkaas haaraanta waxaas uu ku raadiya uma noqonayso wax irsaaqad ama nolol uma noqonayso muddooyinkii dambe ama waayadii dambe waagii hore waa hablaha waa lagu cagjogleyn jiray harasmentigaas waa lagu sameyn jiray waa la dhihi jiray haddaa saan sameynin waxaan shaqada ma qabanaysid ama saan ku siinaayay laakiin sanadaha hadda ugu dambeeya hablaha waxay noqon ragga iyo hablaha waxa ay fahmeen in uusan nin ku sameyn karin harasmenti ama inuu ugu cagjogleeyo shaqa ku siinaaya haddaanan waxa ii sameynin kuma siinaaya shaqada laakiin way dhacdaa hablo badan ay ku dhacdaa caqabado badana ay kala kulmaan gabdhaha laakiin hadda aad ay usoo yaraanayaan masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.